Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh nabadda wa dhal kusoo dhawaada wararka telefishanka caalamiga Kalsan TV waxay soo gaadhay amintaad in soo gudbin jirna war wixii dalka gudhiisa dibadiisa baad idin ka haynay warkuna wuxuu si toos ah idin ka imaanaya xarunta telefishanka ku leeyahay magaalada Hargeysa hadii Allah awood walo ogolaado waxa warka idin soo jeedin doona anigu Cabdiraxmaan Arab Daawuda qodobada ugu doorka roolinta warka ay ku daawan doontaana waxa kamida golaha wakiilada Soomaaliland ayaa fadhay maanta yeesheen waxay ku doorteen gudoomiye cusub kadib markii dhawaan golahaasi iska casilay gudoomiyihii hore golahaasi oo soo hoggaaminayay muddo 12 sanadood ah kooxda Al-Shabaabna waxay dileen askari Kenyaana oo kamid ah askartii maxabiista ah ay ku soo qabteen dagaalkii Ceel Cade halkaas oo ay ku laayeen askar badan oo Kenyaana siyaasiyiin Soomaaliyeed ayaa xukuumadda dawladda federaalka Soomaaliya ku taageeray go'aanka ay ka soo saartay ganacsatada Soomaalida ee taageera kooxda Al-Shabaab ciidamada dawladda oo garab keelaya kuwa aamisana waxay goob deegaan hoos yimaada degmada Mahad ay kula dagaalameen kooxda Al-Shabaab qodobada wararka dibadda aan ka inana waxaa kamida madaxweynaha dalka Iran ayaa xukuumadda Mareykanka ku baaqay inay ilaaliyaan heshiiska ay ka wada gaareen arrimaha nukliyeerka ee dalka Iran dawladda Talyaaniguna waxa ay diiday in markab siday muhaajiriin Afrikaan ah ku soo xidho jasiiradda Lampedusa ee dalka Talyaaniga taawadeel kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada warka ay ku daawan doontaan haatan waxaad ku soo dhawaataan qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan